saraakiil shamac ka tirsan ciidamada xogga dalka ay ku sugan gobolka Galgaduud oo ka socda abaabulka ka dhanka ahli shabaab ee ay horkacayaan ciidamada dadka deegaanka ah ayaa gaaray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Cadakibir oo ka dhiidhiyay dhibaatada ahli shabaab ay ka geysteen deegaanka Cadakibir kadib markii ay burburiyeen ceelashii deegaanka iyo shirkadii isgaarsiinta. Waxaa ogaanaysiin qof dhimana ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato, laakiin waxaa noo ballan inaan nala dullaysan. Waxaan ballan ku qaadaynaa ilaahay horti inaan dulmi dambe iyo dulinnimo dambe aysa dhicin. Waxaad og tihiin baxday duulaan ku yihiin Cadakibir ay mari jireen, ateenada ka jari jireen 4 wiil, waana fiirsanayn. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen hal codu leenahay, isku dhacna aan u jeedno aysana dhici doonin jidkan iyo jidadow midna in baxda laga weeraro ama meel kale laga weeraro. Tanna inaan difaacnaan rabnaa, meel xagga naga xigtana argagixisoy ma aadi doontaan, waa inaad taas idinkuna aad ogaataan. Waxaa noo ballana insha allah kii naga dhinto oo janno ilaahay aan uga rajaynayno iyo kii noo nool oo sharaf iyo karaamo ku noolaado. Waxaan u nimid nimanka khawaarijta ah oo maalkanaga iyo dadkanaga iyo dunyadanadaba dullaysanaya inaan iska dhicinno oo aan isaga dhicinno sida shareecada Islaamku ilaahay ku amray, shareecada Islaamku say amartay inaan isaga dhicinno oo aanan maal reeban oo aanan waxa weeyaan hub reeban oo aanan af reeban oo aanan addi reeban, dhammaan inaan awoodda ilaahay na siiyey isugu keeno oo aan isaga dhicin. Ciidankan deegaanka jooga nin walba naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisii ilaahay siiyey ayuu meeshan ku yimid. Waxayna u boorjiifaan cadowgaas ilaahay oo naf iyo maal iyo daalla kuu roon yahay, wax ay reebayaan aan la arag inay ka ajirsadaan. Haddana waxaan diyaar u nahay meeshii ku jiraan iyo meeshii laga sheegaba inaana daalla kuu roon yahay. Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo saraakiisha socdaalka ku weheliyay ayaa sheegay in Al-Shabaab difaac dambe laga geli doonin, looguna tegi doono halka ay difaaca kaga jiraan. Booskiiyaa soo gata. Allahu Akbar. Waxaan go'aan ku qaatay inaan garabkooda ka dagaalamo cadowna iska dhicino. Waxaan rabaa marka aan baaq u dirahayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beesha reexa islaan diriska la ah, inta la haystana insha allah waa xoreynayna. Allahu Akbar. Qofkii magaca reexa islaan sheegta ee furun kale nagu furahay waan habaaraynaa, nagamana mid ah. Waxaan faatixada ka maranayna inay ka mid tahay. Allahu Akbar. Midka magaca reexa islaan sheegta ee wadnuhu banaanka yimid ee la leeyahay haddaan la kuuraya saasaan ku yeelina haddaadan soo ruufyaanina, asagana maanta faatixada isugu daraynaa inuusan dib dambe uusan caafimaad adduun korkiisa ugu joogin isaguna. Sidaas daraad Korneyl Xasan Jaamic iyo Korneyl Warsame Gaab oo ka mid a saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda xusay shabaab inaysan dhibaato dambe ka geysan doonin deegaanada gobolka Galgaduud, looguna geli doono halka ay ku sugan yihiin. Insha allahu ilaah idankiis in nusqaantaas ay ku bilaabatay ay ku dhammaan doonaan, annagana ilaahay shartooda nooga kaafin doono, gacmahayagana ilaahay ku dullayn doono. Sidaasaan rajaynaynaa insha allah. Shakigu ha baxo, shakiga waxa la yidhaahdo ha baxo. Qofkii labalaba iyo taradu iyo uu ku jiray iyo baalka la yira waxaan amay dad maaragtay amay dad muslimiin yihiin oo lagu dambaaba, waxa weeye markay dadkii muslimiinta halaayeen oo cuquubooyinka heerkan gaaray wax lagu jimciya aan la arag ay geysteen, markaasay nimankaasi warku wax laga hayana aan la arag, wax laga hayana aan la arag. Halkaan ay la soo taagan yihiin oo ay rabaan dadka intay laayeen maahan inta kalena ay u ciribtiraan. Waxaana wax meel un balaayo laga soo diray weeye in la iska dhiciyo oo awoodda iyo isticdaadka ilaahay uu ku siiyo aad isaga celisana maahane, xal kale oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaan u nimid Cadakibir inaan garabkiina istaagno wey, wax allaale wixii aan awoodno oo karaankayga inaan kala qayb qaadano wey. Waxaan leeyahay waaba u taagantihiin waana u diyaarsantihiine ka faa'iidaysta idinkuna, ninna sharaf ku heli maayo hadalna waxba tari maayo, waxba nooma tarahayo hadal. Inta ay nimanku meelahan agteena weli ay dhuuntaagayaan hadalba nooma eka. Hadalku wuxuu noo qurxoon yahay markii deegaankayga nimanka aan ka saarno, markaasuu hadalku dhihiis noo leeyahay. Hadda meelihii aan joognay aan weli joognaa, markaa nimanka waxaan si fiican ugu hadli doonaa markaa nimanka meesha aan aagga ka saarno oo ay banneeyaan, waana og yihiin ayaga laftooda.
الشباب أيا سعدية محمد حسن تي في عالمي اس بي سي مقالة عدادو كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو دلعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.